walaalkay waa maasan tahay ala faraxna waan salaamayaa barnaamijkan ciida waxa martino afar laba fanaan oo nagu qaali ah Axmed Arshe iyo Najma Nashaad kuso dhawaada Gorjano alamaanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Allahina siiyey isaga kuwa baale wayahataya maanta si wanaagsan u ciida tiido meel walba joogtaan ama asxaabtana meel walba joogtaan waan salaameynaa waxaan leenahay habeenka ciida maalinta ciida habeenkeedii iyo hoolka sahla noo balana iyo fanaaniinteena martida ah de martina kama tihidiine laakiinse waxaan leenahay de anaga reer Muqdisho hadana martida waxay noo saarayeen halka يا عيد ولا يبغى مقدشين ما توحنا لنا هاي ودلكيني وعاصمة ديني ودلكيني وهويجيني وجورجين شاطر ريال بعدين تيجي يصير رأيه هذا صليالي فريال مركا ويلكم على ريم مقدشة هبين كسانو بلنا إن شاء الله عواد بنقول فرح سنة هاي إن الله تشوفه فنانين هذا قيمة بدن ويسويش فنانين في مقدشة يلا بدي فنان مرتدى نوعها نسمة نشاد يولالك أحمد عرشة فرحات بيناتها إن دنيرو صومالية دو فنانينه وreer Muqdisho oo aniguna aan kamid ahay maadaama aan 5 sano u dambeysay Muqdisho joogay reer Muqdisho aan imaka inkastoo markii reer Geesay isku ahayn laakiin hadda qolada Muqdisho ku jira waxa la horta koow soo dhawaada horena waan idin soo dhaweynay haddana waan idin soo dhaweynaynaa waxaan halka u taaganahay inaanu shaacino showga maalinta Ciida ka dhici doona magaalada Muqdisho habeenka Ciida ka dhici doona magaalada Muqdisho oo aan runtii ku farxad gelinayno ku soo dhaweynayno iyaguna waqti kula qaadanayaan dadkoodii jeclaa ee reer Muqdisho Axmed Arshe iyo Najma Nashaad dadaan hadda idin barayna maaha faahfaahin iyagu uma baahna laakiin kaliya waxa faahfaahin u baahan maxay qabanayaan xagee wax ku qabanayaan muhiimadu waa inta fanaaniin badan ba hadalkayga dambeyn doona dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen qiimo badan yaan lagaaga sheekaynin iyo ku dhaafin waa fursad qaaliya wax laga yaabaa inay sanad kugu qaadato inaad mar dambe aragto Axmed Arshe iyo Najma Nashaad dad badan baa runtii jecel oo reer Muqdisho oo aan dareemi karayo ilaa hadda dadka qaarkiis soo weydiiyaan goormay wax qabanayaan goormay wax dhigayaan dadna waxaan saabay rabadaanta dhexdeeda ma sheegtay ma tahay rabadaanta dhexdeeda wax dhigayaan laakiin suurtagal ma yahay habeenkaas inuu dabaaldegaynaa farxad bay runtii tahay inaan walaalahay caawa halka farxad kula qaato farxadan caawa farxad baa ka sii dambeyn doonta haduu Ilaahay ka raali lahaado Ilaahayna kuwii nabad ku gaadhay naga dhigo wixii energy ama hadal aanu habeenkaas aanu dhiganaya aad iyo aad baan soo dhaweynayaa farxadda kulanka weyn farxadaysan deeymana waxa yaan ku soo dhaweeyaa شما باي الله سيدا الله شيء علمي بدن الله علمي بدن آيه طلبات كلام يروح كفتنا هذان كدرا نفعل لي رابع وحوري نقول جد بقول هي سيء ولي ما تعذي بقولي نين دمر كيس سمارين تقول فريستا هذا ركعية إلا يكون كسر هذا بقى نيجي دوان ونن هرتوان أدنى جواد علمي بدن وبالسعد الجزيرة مع اسكتين براد والله يا انت سنودي بتاعك هالو وعيد السلام يا دمان سوماليين ميل walba aad joogtaan kurti kulli waa naga meel walba aad joogtaan barnaamijka waa naga qayb qaadanaysaan kuwii indhaha naga la socdo kuwii dhagaha naga la socdo kuwii nala joogo inta barnaamijku waa naga qayb qaadanayaan barnaamijkaas ciiduna dhacaya te fanaaniinta hore sa idin kugu sheegay nimanka hadalka waa ka hormarsadee waxa waa laba mar hore u soo hadlay ma fahanteen hadda habeenkaas ciida ah Muqdisho waxa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto وين نقولنيسا إن شاء الله ما دام ضد شرط هذا خير كذا بوته سوق ما ذا المسا يا والله كلك أنا إن شاء الله بني أسمى صلاة نواكنا ملها صار بعيه هبين كاس ضدكي واحدة الدولة الخبيئة وإيمان كرام ويفسحين ها بعكسور هذه المركز حكتا عوالكم عن سكون من دمانتين وسودوينتي ومر لبعض مركز كواد معه مر لبعض من غضنة برستحنا من غضنة إن شاء الله وولاش نجيب نشاد يحمى عرشه أنا والله ذي وقربه يقوين مركز حنشيني إن شاء الله هبيك عيدة
reer muqdisho reer banaadir inay gobonimada lagu yaqaanay martii soorkii lagu yaqaanay inay muujiyaan insha Allah waana iyo habeenka ciida ka showga maxay hotel sahal iyo cidii saar jacayl saar music saar faneed oo dhinacdu hay insha Allah habeenka sinaanis walaalkay waa maasan tahay ala faraxna waan salaamayaa barnaamijkan ciida waxa martino afar laba fanaan oo nagu qaali ah Axmed Arshe iyo Najma Nashaad shopping center oo isgooska dab taalo gabdhaha si fiican ay u yaqaanaan waa teamkeygii ma fahantaa team xaraga hadanahay halkaas aan ka heli karnaa boqorada qurxinta dumarka ee beauty salon way ka heli karaan iyo meelo badan oo magaalada kamid ah meel walba ay jecel yihiin oo dhigayna nambaradana way nagu qoran yihiin kaararka marka waxaan leenahay asxaabta reer Muqdisho habeenkaasna soo garab istaaga oo martidiina garab istaaga sidii caadada ahayd leedinku yaqaanay waxaan idin diyaarina waxaan hore u ogeynaa meel waxaan ogeyn baa leedinku hurgufaya waxaad ogeedeen waa leedin sii wadaya ma fahanteen meesha fartuun lakin waa joogtaa bil khayrteedana waa tasaa meeshaas waxaad leenahay madax digsigeeda arga anaga waxaad leenahay nala farax marka waaba nala farax meesha idinka soo salaamono aad waasan tahay aan xahatay dhamaan waxaan salaamayaa asxaabteyda nala faraxan asxaabana nala farax ku leeyahay hora u sameystay meesha hora u sii qabsaday caaw waxaan joognaa Koljano waxaan barnaamij waxa soo dhigsaday xahatay barnaamij loo qabaraba fanaankeena Axmed Arshe iyo fanaanadeen Najma Nashaad habeenka maalinta ciida habeenkeeda waxa lagu qaban doonaa hoolka sahal waxa ka soo qayb gal doona fanaaniin badan oo wajidooda aad aragteen iyo kuwa aanan arkin هذا lagu soo yaaco asxaabta nala farax waxaan leeyahay hore aan idin arkay asxaabteedu waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad nala farax waan iiga arkay wax badan aad isbedelaha sameeyeen hore u sii socda waan ku maasantiin waan ii jeclahay caawana igu la baashaala Koljano السلام عليكم ومد الصومالي ميل بوجوجتين markii Ramadaan Kareem caaw fanaaniintu way dheeyeen hadana fanaaniinta reer Muqdisho waxaan u taaganahay walaaladeen noo imaaday in martida noo habeenkaas barnaamijka insha Allah ta'ala wala yaabi doona hadal badan ma karo farxadda ay tan badantay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhamaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ciid wanaagsan kullu caam wa antum bikhair waxa caawa aan farxadeena meeshan aan u imaanay afurkii soo dadajinay walaashay Najma Nashaad walaalkay Axmed Arshe inaan aan shugooda iyo barnaamijkooda aan ka qayb galno waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho joogto dhamaantiin farxadda walaalaheen waa inaan naga qayb gashaan aad hoolka soo camirtaan laga dareemo waa inaan Hargeysa iska baraajeen aan fahanteen markii fanaaniinta ay Hargeysa tagaan sida loo soo dhaweeyo waa aragnaa waa inaan Hargeysa aan sanadka aan buusnaa dadkan aan sidaan saanyaalna hala yaabo barnaamijka waxa lagu qaban doonaa hoolka sahla lagu qaban doonaa farxadda ay tan badisay dhamaantiin waan islaamaya waxaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan Kareem caaw farxadeena lama soo koobi karo meeshan waxaan iskugu nimid walaalaheena nooga imaadeen dalkaasiti Hargeysa fanaaniinteena qaaliga ah Najma Nashaad iyo Axmed Arshe waxaan leenahay horta welcome to the Muqdisho tan labaad waxa inoo ballanaha hoolka sahal wacdaradan dhigna dhulka la gariirina saadin yeeli doono waa la yaaba u dhaa sharma boy marka waa idin salaamay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aad baan u salaamayaa waxa inoo ballanaha habeenkii Arshe iyo Nashaad habeenkii habeenada habeenkii libaaxyada oo habeen isku baran doona haduu Ilaahay ka raal noqdo habeenkaas aynu balna ay sahal hool adan idin salaamay dhamaantiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeyaan fanaaniinta halka taagan waa intii qalbiyada la hadli jirtay inta dhagihii maqlaa kama dhaqaaqaan waa inoo habeenka linoo shaaciyay leeyri waa sahal iyo habeenka iidka anu ayuutan u sii galay badda sidaan $10 isaga وانا iga diyaartay heestaa sameysay ma taqaan heesino hadda waan iga araarta ku galo farxad baalisilaayaa waxaan leeyahay ciid wanaagsan farxad meelan istaagnan la'anahay asxaabteena fanaaniinteena kuwii reer Muqdisho iyo fanaaniintii reer Hargeysa Najma Nashaad iyo walaalkay Axmed Arshe waxa la soo dhawaada habeenkii habeenada showbishooyada inaad ka xuntahay waa macquul la wajaho marka hore aad baan u salaamayaa asxaabta halkan nagu soo sharfay fanaaniinta bahda fanka saxaafada waxaan leeyahay runtii horta farxadeeda lama qiyaasi karo sidaad noo soo dhaweyseen waxaan idka turjunteen sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhaweyntii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho oo ah magaalo
ummadda Soomaalidu ay u siman tahay wallahi farxadeyda lama soo koobi karo de anigu waxaan leeyahay waa inoo habeenka insha Allah iyo sida aad noo soo dhaweyseen ilaa iyo bilowgii maalintan airport ka soo degnay ilaa iyo habeenkaas waxaan leeyahay hawshu way socotaa wali intii hore anagana soo dhaweynayseen laakiin habeenka idinka iska leh idinkaanu idin heesaynaa idinkaan waqtigeeda la qaadanaynaa maadaama magaalo kale ka nimid oo wali aanan magaaladan joogi jirin amba waxba ku qaban jirin waxaan leenahay waa inoo habeenka aad u mahadsanyihiin dhammaan asxaabtan garbahayga taagan hortayada taagan iyo fanaan kasta oo iman doona meeshan waxaan ku anagu waxaan u nimidba muxibbo faneed baan u nimidnaa anagu maasha Allah aad u mahadsanyihiin dadkan soo dhaweeyay walaalaheena garab taagan waxaan iraahdo kala ma garanay waxaan leeyahay wax walba oo baashaala iyo farxad iyo muxibbo faneed iyo waxaan ku ka cafadhiista iyo waxaan ku celi bajaajtaba habeenkaasi nootay insha Allah aad mahadsantiin waxa weyn hoolkuna Sahal Hotel waa maalinta xalwada cuntaan habeenkeeda sida caadada